iminkana Muqdisho wasiirka amniga gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa 27 sano kadib xariga ka jaray xarunta agoomaha booliska Soomaaliyeed oo dib loo hawlgeliyay warkaasi waxa magaalada Muqdisho inooga soo dirtay wariyahana Nimco Maxamed Bashiir taliska ciidanka booliska Soomaaliya ayaa 27 sano kadib hirgeliyay xaruntii agoonta booliska taasoo burburkii dawladii dhexe kadib hooy u ahayd dad shacab xaruntan oo lagu xareeyay 100 caruur agoona kuwaas oo 20 kamid ah waalidiintood ku waayay qaraxii 14 Oktoobar ka dhacay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho ayaa waxa maanta xariga ka jiray wasiirka amniga gudaha xukuumadda federaalka Maxamed Abuukar Islaw booliska sida hore loo sheegay waa booliska hooyada ciidamada qalabka sida Soomaaliyeed marka waxaan rajaynayaa haduu Ilaahay raahdo sanadkiisa in inta ay ka bataan caruurta halkan lagu soo xareeyo sidoo kale goobta kale sida la sheegay oo loogu talagalay in agoonta lagu xanaaneeyo naga dambeeyso inaan si balaarin haduu Allah wadi yiraahdo marka waxaan rabaa meeshan baaqina ugu diro xibnaha labada gobol ee aqalka sare ee golaha shacabka sidoo kale golaha wasiirada inay contribution meeshan ka geystaan ay taageeraan sidoo kale Soomaalida meel kasta ay ku nool yihiin ubadkan agoonta inay taageeraan an كعدس لها أنا كشخص أهان أنا مجري كشخص كهذا وحن بلنقاذها يا إجرام كي كدينا عرورت أن جيب كي كبح شاني عن بسم الله سبحانه وتعالى xaruntan oo loogu magac daray taliyihii ugu horeeyay ciidanka booliska sareeyo guuto Maxamed Abshir Muuse ayaa ka kooban dhowr qaybood oo loogu talagalay in lagu xanaaneeyo caruurta agoonta gaar ahaan kuwa booliska ilmaha agoonta booliska Soomaaliyeed waxaan dejinaynaa maanta xaruntan waxyaabo yar ka dhiman marka la dhameystiro ayaa si rasmi ah loo furi doonaa dawladda inuu ujeedada maanta saas waaye maaha furitaanka rasmiga ah maaha waxaan sii dejinaynaa caruurta inta dhameystiran si ay u sii joogaan inta kale waa dhameystiran insha Allah week gudihiisa dawladda inuu marka ugu badnaan week iyo bar inta yarta naga dhiman dhameystiri doonaa maalinkaas waxa loo furi doonaa si rasmi ah xaruntan xanaanada caruurta agoonta booliska Soomaaliyeed محمود أحمد نور ترسن قدومي هراء قبل كبنادر أو كمدها أغانتي أورفني دولة سوكر الساحل يدي برسماتكي أي سودا ويدي بهرجلين تحرضا وحوسوت يدي إنسي وذكر اللغة قيبقاته بربارين تعرورتن وحاربنا مدحض الصومالي إن أي وحكود درسدان ماشان إن اللود دين بوليس كليه إن أي وحكود درسدان علمها وحكا كوريان وحاربا عيدها إن درك اللي قبل الدولة أو در عصب لاقضو وحال ربا إسكولات كمعلمين تقول وناكسن إن الله كانوا وحال ربا دوكسي دحين مركي كبحان إن أي مجتمع الوسي دا دوكسي قصيرة أي لقيب صدام أي الربا وحال ربا إنو كالسوني كصوبحو كالسوني قف إسكو قبا بولشده قامين كرا إنو كصوبحان ربنا ماشا وحان أهم بليينا هيا بوليس كصوماليات وحان لاي هاي هاللوغو لبا دولار إن كستول العقد أدنكو بقى إذا كان بقى اللوجو يلا لبا دولار المها اللوجو أو هاللوجو ديسو هاللوجو هاللوجو ورقبه إذا ما يوم ملتري قالوا عن قعد سنين إن أي كودا يصدام فكر كان أو أيك يبدي مشهد كوبا انتهى إن أي المهودي أي يكونوا سميان أي أغلو سميان أو المهودي حنانيان أي لنا هكودا يصدام فكر كان وحنجعلنا الفكر كان إنه قرن كردن إسلاقاتين لقصوا صاروه هجامياشي مستقبل كوطن كائن قبيل كل شغيلين إن قبيل سوكرين أضي كوفي وتوسنده رير هبل باتاي أن رير هبل بانا يوسندهينه ولا هي قرن كسوكري نمع محمد بشير أرتين مقالة مقدشو